jirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanadkan dirad lagu saarayay sidii loo heli lahaa siyaasadda hagta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinka socda maamulka gobolka Banaadir, hay-adda deeq-bixiyaal ah iyo ururo u dooda dhalinyarada Soomaaliyeed. Xasan Cali Qeere, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo munaasabad hadalka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin udubdhexaadka dalka, loona baahan yahay in dalka in kaalin muuqata ay ka qaataan. Dhanka kale, Xasan Cali Qeere, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay bilowga sanadan in xukuumaddiisa ay qorsheysay in dalka oo hagaagsan ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku wareejin doonaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhawaan dastuurka qabyo qoraalka ah la dhammaystiri doono. Shirkan ayaa Muqdisho waxa uu ka socdaa muddo 3 maalin ah, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Sandheer, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.